noo yimaadeen waqtigaa dalabasaca laga joogo dadkii oo ka tirsanaa Tricopa oo ka mid ahay dadkii ICT iyo supervisor iyo enumerators wasra jiraan senior chiefka magaalada town iyo assistant chiefka. Arrimihii haddaan dhameynay, waana la xisaabay. Shaqadana waxaa waay waa shaqada culus waay, muddo weyn ay qaadatay, ilaa hal saac iyo bar ay xisaabtii ay qaadatay. Marka haddana waa noo dhammaatay alxamdulilah. Dadkii dadweynaha reer Mandera waxaan u sheegaynaa inay runtaan ay ka qayb qaataan oo xisaabtii aanbanaanka aan soo baxno oo xisaabtan saabsanay saarno waay. Waxa waay runtaan census waa arrin muhiim ah oo mar kastaba 10 sano hal mar ay imaan oo wax badanaa ku dhisan oo plankii dowladdii iyo mashruucii iyo shaqaale iyo lacagtan oo la qaybsanayo county government iyo national government kulli waxay ku xiran tahay xisaabkii iyo dadka meesha degan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Mandera inay si fiican ay ka qayb qaataan. Shaqadana waxay socon doontaa ilaa taariikh 3 bishaan ah. Marka dadkii oo sensaska mahadweyne aan u celinaynaa iyo madaxdii reer Mandera ah oo meel kastaba aadeen ay dadkii arrimaha si fiican u baraajiyeen, mahadweyne aan u celinaynaa dadkii security-na shaqo fiican ay qabteen. Halay dhan ay shaqadan socota oo magaalada Mandera markaan halayn dhaxmaray waxaan arkay security-ga meel kasta joogaan oo si fiican la ilaaliyey. Kuwan security-na mahadweyne aan u celinaynaa insha Allah. Shacabka maxaad ugu baaqaysaa marka ugu dambeyn? Shacabkii waxaan ku baaqaynaa inaan arrintan sidii arrinta sahlan lagu qaadanin. Waa arrin muhiim ah oo maadaama ay reer gobolka Northeastern Mandera County-ga sanadkii soo dhaafay oo 2009 dhib badanaa ka dhacay. Dadkii reer Kenyan waxay dhaheen dadka oo intaas dhulkaas ma degna ama maxkamada la aaday waa la dadaalay. Marka xisaabtii hadda waxaa waaye waa in arrintii xisaabta hore aan la xisaabay inay sahi doonto imaa in kale waaye. Markan aan si weyn aan qayb ka qaadana oo dadkana ay information kana si fiican ay bixiyaan aan u sheegay waaye. Waa arrin muhiim ah.